mar aan xajka tagay waxaan isku dayay inaan soo gado saacii nabiga sallallahu calayhi wasallam madaalkii weynaa oo afarta koonba ahaa iyo halkii mud sanadii 2018 oo xajkii noogu dambeeyo naga xirmay ka horreeyey ayaan magaalada maka labadiiba ka soo gaday haddana waa in la wadaagayaa inaan idin tuso kamidiyaha masaajid ahaanba waa idin tusayaa saacu bahalkaas waay saaca afar madaal u qaada waa kaa saaca qofka dadka sacuudiga ka yimaada ama maka madiine ka soo gata qof mid qoriyo uu soo gataa aniga waxaa ilaahay soo helayshiiyey midkaa birta ah saacaas marka waa inta qofkiiba laga rabay inuu dhiibo mudkuna waa kanaa mudka koonbadan yartaana mudka kan afartiis intaa ku shubaysaa hal saacuu noqonayaa kan iyo marka waxaan isku cabira koonbada oo qumbaha ama cananaaska koonbadan hadda ay dukaamadu haayaan wax ku cabiraan waxay noqotay ayadaa wax yar ziyaaday waa sidii la rabay ayadaa wax yar markii la buuro isaga waa la simaa markii wax yar la kuuso asagii koonbadii isku cabiray noqdeen biyana waa ku cabira dareero ah raashinna waa ku cabiray marka ka faa'iido ahaan waxaa si niyad la kuugu sheegaa haddaada labadan heli karin koonbada qumbaha isticmaal koonbadaasa ugu wanaagsan ee c b c ay ku qoran tahay haddana way go'day naarajiinta aan u naqaano cambaluugta caanaha lagu cabiran jiray koonbadaas marka kan afartiis ayaa dhiibaysa haddaa wax miisaamayso bariiskoo kale kan waa ku shuba waa miisaanay 2 kiilo iyo bar oo dhadhow uu noqday 3 kiilo haddaad gaarsiidid ilaahay khayr badan uu ku siiyey masaakiinta u roonaatay insha allahu intaasaan jecelnaa inaan ku soo koobno kelimadeenii zakaatulfidri waxaan ku gafnanaa alah inaga cafiyo wixii saxana allaha nagu anfaco ilaahayna tawfiiqana siiyo ramadaankana allaha nagu xoreeyo waddankana allah noo dejiyo muslimiintana allah u gargaaro wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu